السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه آه أداني سلام يا مقعي وزكريا عمر قولت وقت دير كتب يعيد أن سعيدنا كتب ما أنت ومالين آت نووين ومالين آت نووين برامش كينا نمحوية هاي أم برامش هاي كهذا دور نمحوية هاي مرة ربحا اسكالة سعنا وبيتك زكريا عمر قولت يبيتك لا يتوقع مجانالك أولي زكريا عمر قولت labada qayb qaybta youtube qaybta aan kala nagala socon kartaa barnaamijka maanta anigu talagalay buu yahay barnaamijka maanta anigu talagalay waxa uu yahay waa barnaamij xisaabaad ah ma doonaysa in aad barato aad kordhiso xirfada aad u leedahay xisaabaadka xirfada aad u leedahay xisaabtaada inaad sare u qaado ma doonaysa haday jawaabtaadu waxa tahay waxaan bilaabi doonaa xisaab basic laga soo bilaabi doonaa ilaa fasalka ugu dambeeya waxaan bilaabi doonaa physics waxaa laga bilaabi doonaa basic ilaa waxaa la geyn doonaa meesha ugu sareyso baro xisaabta xisaabta levelada waxaa ka mid ah levelka koowaad ama level 1 oo laga soo bilaabi doono introduction xisaabta ilaa iyo levelka labaad oo laga soo gaari doono level 7 ilaa iyo level 8 levelka soo waxa uu dhamaan doonaa laba bilood insha Allah tacala levelka koowaad oo xisaabta aan bilaabi doono waxaa ugu talagalnay muddo laba bilood ah level kalabaad muddo laba bilood ah waqti ay goob PDF ahaan u siin doona insha Allah taala oo PDF aku qaadan doonta nidaamkaas oo u socon doona levelada hadda diyaarka ah oo hadda la heli karo waxa ka mid ah level 1 oo xisaabta ah bilaabanaayo usbuuca gudaha fadlan hadii aad u baahan tahay hadii aad daneeyso inaad barato xisaabta hadii aad rabto inaad sare u qaado xisaabtaada fadlan nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran bejkan ayna la socon kartaa iyo linkiga kore ee channelka insha Allah taala la sii wadaag asxaabtaada iyo qof walba u baahan inuu barto xisaabta inuu sare u qaado xisaabaadka iyo waxyaabaha la xiriira insha Allah taala lacagahooda iyo waxyaabaha barnaamijyada dhan oo ku aasan ama barnaamijyadaas oo dhan waxyaabaha la xiriira waxaan iga soo xiriiri kartaa hadda u baahan tahay inaad barato nambarka insha Allah taala whatsappka insha Allah taala si fudud oo macquul ah la fahmi karo aw baran doonta insha Allah taala ayda wax walba ugu la xalin doono rajaynaa inaad fahanteen nagala soo xiriiri doontaan barnaamijka waxaan ii rajaynaa caafimaad barwaaqo bashbash iyo inaad fahantaan xisaabta si wax walbo aad xisaabinayso aad u fahanto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.